caabooyinka buugaagta faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii wax qorayay inuu suuq helo, inuu dhiirigelin helo, inuu hankiisii ma garanaysaa inuu wax soo saaray inuu kor u kaco. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تو وناكسن تا ودل سوري وهذا ملك سيد كسو غنتين. مرر بضان أي مقاحيها لغشي كيي مرر بضان أي ينو هذا لون هيني مرر بضان أيو سيابا كل وقت كل ميي لكن إما كاين بوغاغ لغو دول شاكستو إن بوغاغ لوداغو إن لغا قيب غلو كورنو بوغاغا وعالمية إن وضاد كالدوان لسوكو كين أيو إن تتكي بوغاغ تقوري للا شاكستو in aragtidoodii iyo wixii ay qoreen in lala wadaago, in aan la isga ag dhawaado, in su'aalo la isweydiiyo. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka la heliya 12 sano ugu dambeysay. Farxad weyn bay tahay magaalada Jigjiga iyadana inay ku soo biirtay geediga buugaagta ama waxa loo yaqaano bandhigyada buugaagta ama carwooyinka buugaagta. Jigjiga International Book Fair, carwada caalamiga ah ee Jigjiga, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Cid kastoo hawsha tacab gelisay, cid kastoo soo qabanqaabisay, cid kastoo maal iyo maskax iyo maanba gelisay, waa faa'iido deegaanka u soo hoyatay. Dadka deegaankaas waxaan dareemayaa maadaama ay Hargeysa aad isugu xiran yihiin oo Hargeysa 12 lagu dambeysay carwada buugaagta laga qabanayay, in dabkaas in badan ku baxayay. Goormuba yidhi soo gaari doontaa buugaagtan laga sheekaynayaa? Marka iyaguna inay dadkaasi la kulmaan dadkii buugaagta qoray, maadaama qoraalka iminka af Soomaaliguna aad u soo batay, buugaag badan la qorayo, muhiimna ay tahay in aragtida la wadaago, in aqoonta la wadaago, in waayo aragnimada la wadaago, in tagtada la wadaago, in timaadada gorfeynteeda la wadaago, iyo waxa laga oranayo. Marka waxa weyn carwooyinka buugaagtu faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii wax qorayay inuu suuq helo, inuu dhiirigelin helo, in hankiisii ma garanaysaa inuu wax soo saaray inuu kor u kaco. Marka taas waa qoraaga loo qoruhuna wuxuu helayaa isaguna inuu ka ag dhawaado qofkii wax qoray, deedna uu la sheekaysto, deedna buuggii uu soo bandhigo. Marka waa suuq fursadaha oo fursada aad u qaali, waxa weeyaan waa des qofkii buugga qoray iyo kii loo qoray markay ku kulmaan. Kaliya halku qofku buugga ka soo iibsanayay meel buugaagta lagu iibiyo, iminka wuxuu isla helayaa qofkii buugga qoray iyo buuggii laga sheekaynayo iyo dad kale oo ma garanaysaa ay aqoon wadaagayaan. Marka meeshu waa meel buugaaga, marka waa faa'iido aad iyo aad u weyn runtii oo dadku dhiirigelin ka helayaan. Wuxuuna muhiima in aad iyo aad moogtatee loo xoojiyo, in ma garanaysaa waxdee aad u dhisayaan aqoonteena iyo dhaqankeena iyo magaranaysa dee aragtideena wax diinteena. Maasha Allah, dee buugaagta badan oo dee diinta ka hadlayaan iyagana in aad iyo aad loo xoojiyo oo dee aana wax ku aragti kale uu noqon. Marka waa runtii waa fursad iyo farxad, waa isku lamaan. Aad baan ugu farxay cid kasta oo tacabkaa runtii qayb ka qaatayna waan bogaadinayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.